بسم الله الرحمن الرحيم كل انواع وناكسن داوديال waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dooda ardaaga nabada oo aad ka daawanaysaan telefishinka shabeelle sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka ka soo qayb gashay ee galabta inala joogto hoolkan aan rabnay inaan ku falanqeyno dooda ardaaga nabada oo ciwaankeedu yahay sidee si siman loogu qaybsan kara awoodda siyaasadeed ee dalka iyo khayraadka guud sidaan ka warqabno dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu dowlad la'aan soo ahaa oo burburay burburka dowlad la'aanta ah waxaa la socday heykalkii dhammaan dowladeed oo beesha ka baxay intaa waxaa dheer waxaan hadda haysanaa dowlad oo dalka dib u dhiskiisa ka shaqeysay dowladda jirta qor isku dhiibka ah 4 sano mar madaxweyne uu soo baxo weli waxaa gaab ku jira oo ummada Soomaaliyeed dhammaantood waxoogaa aad moodo in halkii loogu talagalay isan gaarin in uu jiro kala sarreyn dadka ah sida la aaminsan yahay awoodana aan loo qaybsamin ama loo qaybsanin si siman marka dadka wax bartay ee aqoonyahanada ee akadeemiga ah ee la rabay inay dalka beddelaan dadkana gaarsiiyaan fariinta ah dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inay siman yihiin awoodda siyaasadda markii la yiraahdana si isla eeg marka loo qaybsado oo lagu wada heshiiyo khayraadka dalka ka soo baxa dowlad dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahba qaab si siman marka loo qaybsado barnaamijka ardaaga nabadda ee galabta dooda intaasan ku qaada dhiga doona waxaan la joogaa xildhibaan wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka maxamed saciid abdullahi oo qoyan Soomaaliyeed ah waxaa sidoo kale la joogaa xildhibaan professor maxamed umar dalha oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah muddo dheerna ku soo jiray wax badanna ka og ciwaanka maanta aan falanqeynayno waxaa kale nala jooga Weber Cali Maxamed Macow oo ka mid ah ugaasiyada iyo malaaqyada Soomaaliyeed waxaa kale nala jooga Maxamed Maxamuud Talakis oo gudoomiyaha ururka horumarinta nabadda iyo midnimada oo u dooda xuquuqda dhalinyarada wax badanna marka og Cabdiweli Nuur Warsame oo ka socda tiimka dhalinyarada cilmi Cabdullaahi Cabdi oo IDB activist ah sidoo kale waxaan la joogtay Xaliimo Saciid Cabdullaahi oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo social worker ka ah aqoonyahanada wax bartay dhalinta Soomaaliyeed ee wax bartayna ka mid ah la doonayna in afkaarta cilmiyeed ee tiimka aan sheegnay ku duugan inay wax bedelaan barnaamijka ayaan toos ugu gudagalayaa waxaan ka bilaabayaa wasiir Maxamed Saciid Maxamed wasiir soo dhawow xilibaan waxaan rabnaa burburkii dalka uu galay kadib sida aan soo sheegnay waxoogaa waxaa beesha ka baxay sinnaantii dadka ay sinnaayeen kala awood badnaasho la isku sheegto dowlad baa dhisantay oo la helay ku meel gaar ka soo bilaaw haddoo federaal oo 3 madaxweyne marka ay isku bedeleen maxaa ku muuqanaya burburkii kadib awood qaybsiga dalka marka la yiraahdo khayraadkiisa iyo siyaasadaba ma u malaynaysaa in بدل أجره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين مركا ورد مانتين ووضا سلام انتهين تي في الشبال اللي آد أيان رونا هانتي وقبو قادين إن تلابوين كان إيو توبكيدان آد أغا حد ليسان رونا هانتي السودوين تا إيو أرين آن مرول بكا حد لو أحسو مالد إنه وضا حد الشيء وبا هانتا سي آن ميشا آن جوغنا آن قد قاقنا وإن آن وضا حد لنا وإن لسترحان بحيا siday wax u dhaceenna waa in taariikh ahaan la ogaada sida aan wax u rabnana hadeerna waa inaan ogaanaa hadii kala meesha aan joognana kama dhaqaaqayno maalin walibana gadaal sujiid baan ku soconayna ilaahay baa qadaray Soomaaliya 61 sano ween inta xurriyadu ay qaadatay marna Soomaaliya ma sinnaanin markaan ka wado macnaheedu waxay tahay sinnaanta markaan ka wado waxay tahay dhinac waliba markaad u fiirisid maamul ahaan markaad fiirisid mar waliba way jireen dulmi iyo dhibaato dad gaar ah sheeganaya iskabadaa xitaa dadka isku sheega laandheeryaasha ayaa laandheeryaasha dhexdooda isdulmiya marka anigu dulmigan ama marka la fiiriyo sinnaanta la yiraahdo ha noqoto sinnaan xukun ahaan la yiraahdo weligeedna ma dhici doonto run ahaantii sinnaan marka la yiraahdo waxa lagu sinnaanay horta waa in la isweydiiyaa muwaadinka Soomaaliyeed nooc walbuu yahay si walbuu u egyahay
iyo qaab walba aqoon walba yahay ma ku siman yahay xeendaabka dowladeed runtii maya maxaa yeelay maantadan baarlamaanka haddaad fiirisaan yaa mu'ahala lama dhihin yaa aqoon ahaan u ah qofkii ahlulcilmiga u ahaa lama dhihin lama dhihin yaabaa ummadda ugu fiican oo diiniyan marka la fiiriyo akhlaaqiyan marka la fiiriyo iyo dadnimo marka la fiiriyo ugu karti badan mise ugu waxtar wanaagsan qof intuu profilkiisa fiiriyo dabagale ma jiro qof waliba waxaa lagu yimaadaa arrin aan run ahaantii ilaa iyo maanta aan rajaynayn in dhalinyarada soomaaliyeedna ay naga wada shaqeeyaan nagala wada shaqeeyaan oo ah arrintan 20 sano ka hor bilaabatay oo ka hor dagaalkii markii qof waliba murqihiisa uu banaanka soo dhigay kii qori haystay qorigii lagu yiri waa laguga abaalmarinayaa kii aan qoriga haysanna maxaa la yiri wariyaha adiga ee gurigii ma ilaashin karta annagaa ku ilaalinayna sidaa darteed ayaad waxaad ku noqonaysaa numberkaasaad ku noqonaysaa lagu yiri runtii waa foolxumo ama waa taariikh madow oo ummadda soomaaliyeed dadkii waqtigaas joogay xal bay raadinayaan laakiin xaq ma ahan inta badanna waa lagu celceliyaa xal baa la raadinayay maantadna xalkaasi siduu noogu yimaadaba waxaan joognaa 20 sano kadib marxalad waxaan maraynaa inaan dhiraahno inteen halkan ugu dhaqaaqi lahayn markii la yidhaahdo resourciga culimmada dadka aqoonta u leh soomaaliya amase guud ahaan dowladnimada soomaaliyeed arrinta koowaad ee dhibaatada caqabada ugu weyn ee dowladnimadeena hortaagan waxay ku sheegaan inay tahay resourciga inuu yahay resourciga ha noqdo maxaa la dhahayaa dakhliga dowladdaasi soo gala sida loo qaybsado ha noqdo dakhligaasi dadka lagu shaqaaleeyo yay yihiin amase qofkeebaa mudan maxaa yeelay musuqmaasuq annaga dowladdeena la dhalatay 1960-kii iyo inta ka horreeyayba yaa kuu dhowoo taqaanaa ayaa meesha lagu imaanayay laguma imaanaynin yaa mu'ahal ah run ahaantii dowladda kacaanka markay dhalatay waxyaalo qaar oo arrimaha waxay iska bedeleen way jireen laakiin sidaas iyadoo ay tahay islamarkii iyaduna gadaal dambe waxay ugu noqotay curfigii lagu yaqiinay soomaalida ee qabiilka iyo cudurka iyo waxa dibka u dhigay ilaa maanta uu socdo anigu cadaalad markaan idhaahdo cadaalad waxaa ah in qofka muwaadinka ah waddankani xaqa ku leh capacity-ga mise awooddiina ilaahay uu siiyey inuu wax hogaamiyo kii awooddii cilmiga ilaahay uu siiyeyna cadaaladdii iyuu ka shaqeeyo dadkoo dhanna ee ninka muwaadinka keliya la fiiriyo ka shaqsi ahaan loo fiiriyo oo aan loo fiirin qofkani hortaagan maxamed siciid maya ahaa maxamed siciid as sida bini aadamnimadiis individualnimadiis muwaadinimadiis keliya aan ku ekaado mar haddii arrintu ay sii qadqaadanto waa sida basasha qolof la qaaday mid kaleedna lasii qaaday oo kale aan dhammaanaynin ma ahan qof walbaa dulmi sheeganaya anugu hadda markaan tusaale ahaan usoo qaato dadka sheeganaya dulmiga sheeganaya aan kasoo qaadna hadda oo leh anigu 0.5 baa layga dhigay kuwii 1 isku tiriyey ayaa dhexdooda waxaa ka jira wax xitaa laga sheekeyn karin run ahaantii marka taana waxayna tusinaysaa cadaaladda annaga aan raadinayno meesha aan ka raadinayno inay jirin waxa kani si qalad baa wax lagu aasaasay amise si ororod uu ku jiro oo la leeyahay xal aan raadinno ayaa waxa lagu keenay sidee baan annagii dadka ulilcilmiga ah aan u horumarinaa oo aan u gaarnaa geedi socodka nabadda iyo geedi socodka dowlad dhisidda aan u gaarsiin karnaa meesha ay soomaali mudan tahay taasina waa shaqo annaga noo taalo baka baarlamaan ahaan ha noqdo mise ha noqdaan siyaasiyiinta soo socdaan iyo waddankan dadka hogaamin doono berito ilaahay hadduu yidhaahdo intuba waxa hawsha u taalo waxay tahay caqabadan weyn ee muwaadinka soomaaliyeed muwaadin kale ka fadilaysa in horta caqabadaasi sida dastuurka uu xaqu u siiyey qofka muwaadinka warqadaa waxaa ugu qoran in lagu naamuuso lagu ixtiraamo laguna qiimeeyo sidaasina soomaaliya oo dhan ay noqoto ayaa noqon in yuu ka dhashay xaguu ka dhashay uusan noqonine yaabaa meeshan awood u leh inuu qabto yaabaa awood u leh oo aan ku ognahay aaminaadda iyo xuquuqda gudbinayo aan garanayno yaabaa cilmigii aqoontii meeshan ku leh yaabaa dowladnimada iyo muwaadinnimada run ahaantii waddankan dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo wax walba ku bixinay marka annagaa waxaa nalagaga baahayaa inaan mar kale tacriif ku sameyno problemka jira sinaanta aan rabno waa maxay sinaanta aqoonta miyaa ma dadkii dhan baa wada qabiilkii miyaa siman waxa weyaan waa sidaa niri waxani waa sida basasho kale haddaan daba mar kale kala furnana way sii jiidmaysaa marka waa dhibaato weyn oo taagan laakiin hal mid baan aan ku dirsanayaa oo mustaqbalka aan arko anu mustaqbal wanaagsanaa mar walba ku celceliya dhallinyarada maanta taagan cudurka odayaasha ay meesha dhigeen daawo in loo raadiyo waane laakiin cudurkaasi inuu idinkana idin sii haayo raallina aad ka noqotaan aad la noolaataan waa foolxumo soomaaliya u horseedaysa dhibaatooyin aan weligeedii allaheed
أدون كنا هاد وكار مريو كتجي النجنا نحج جوجنا أو دبليت مياني أيان هر ناس عتسينين مركتان وهذا الآن دتك أول العلم جا أودن كان هو جامين هاي يدل يردي سام وشيء واي واي وزير محمد وماسنت هاي وحن رأينا نسيو اللي من درحة بروسورة مدة نرى كسر شقي سي سياسة الصومالية حقوقنا لوات هاي مركا في رضا سياسة مركا وزير سعيد وشرحين كجذبنا خيرات كدلك مسيرة سياسة أو كلا إسنا لسبيل حياة مسيسي من الواقع بصدها وما سنت علي مركا راديو شبير أيو تي في جيسة يدمان أمد صومالية هوداس نقل صوتا أيو مرت الشرف تاع أيادنا هولكا نقل سوق يبقى لي برنامج كان يعني وحسكوا يدين دونه يو اللي بانك وزير كني أنت أبو حنك سلام يا سلام تسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيرات كالصومالية أما يو أبو تقيب شغل لقى حد ليبه لبضبة حيث لو ذا سارين هل دون سيدا أود قيب سيغا لو مامولو خيرات كان ساسوا لو مامولو يا نكي أود قيب سيغا كوكتن خيرات كان وكوكتن نكي أود قيب سيغا كل ذن خيرات كان وكل ذن يهي وأوحيس كحيران حداد أذيغا marka ugu horeeyso awooda dalka ee wax lagu hoggaamiyo ama talada lagu wadaago hadaan waxba ka ahayn waxa khayraadka markii la qaybsanayna intaas aad la mid tahay iyo wax la mid ah waayo xeerada ninka dhex fadhiya umba dadka kale wax la cuni kara laakiin ninka geeska fadhiya ama qaabka xataa labada nooc marka ay aad fiirisid Soomaalida da iska dhaafa khayraad xataa day wali ma ay qabto dadna suxuunta waxaad arkaysaa hilbaha garabka shafka feeraha lagga ya iyo wax Allah wixii cabitaan ah wax isku tagaayaan hadba dadka ee first classka ma garatay kuwa kalena waxa laga yaabaa sida indhaha kore ugu fiirinayaan saxankii dhaafabo farxalka xataa in laga halmaamo marka dadka sidaas ah ayaa misana haddaad fiirisid marba symposium iyo sidaan oo maaragtay si kasii ballaaran oo awood qaybsi iyo khayraad laga hadlay waxaan dadku waxay isugu jiraan dhowr nooc nin aanan sidiisaba aan quraaxanin iyo nin qadeeyey iyo nin isku haysto quraac iyo qada iyo casho isku helay intaba dadka haddana had iyo jeer qayliya ama la dhegaysta xooggooda waa inta wax taataabatay wax un haba uu sii darnaadaana kuwa saddexda waqtiba casheeyey quraacday qadeeyey maxay u qaylinayaan waaba quraacday waaba casheeyey kuwa kale haba qayliyaane ice creamkii iyo macmacaankii iyo babaygii iyo isbarmuutadii ayaa iga maqan u qaylina ninna maba quraacanbo maba dhidhiminbo ya ama nin si kale qarsin qalooca waxa waaye hal maalinu maalintii inuu wax cuno ay noqotay horta soomaaliya waxa waaye waxay isugu jirtaa sida uu sheegay yacni kollegayga wasiirka xildhibaanna maanta aan ka wada nahay golaha shacabka lixdankii iska dhaafe استعماركي يعني أنا كسي هرمارينا يا ضد استعماركي اللي شقي سنجري واسكالدنا وحبك مغنين ضد استعماركي لا دقالمي لا عذبي لا قميستي وحكا استقو استعمارك إساقا وقف كسهور جيدا وكسامي لها أيو كسامي هاحيرو هدلو براها كفشو استعمار هاد منكي كهري ماذا والأوجي هيسيدو ولا رغمه أما إتكستو أو وح
استراحة أديك كنقو ماشي أمير إدي كهرتي ماذا لكن إنك إساقة صاحب لن نقضى أما سيدو دونا أويالا وحلق يابا إنو كيرن الألوانيك سنادو كان مقع في عنادو سوماليا مركا دادكي ودنك بلوغي سي هوري استعمار أما هلا صادر إرانو أما قوبان نيمو قيب هكا نقضانو مركي دولد نيمو الله لي كو مركا مدح أو هوري لغد دليبو waxay noqdeen dadkii wadanka u soo halgamay dadkii wadanka u soo dagaalamay dadkii wadanka u soo dhibtooday taa waxa daliil cad kaaga ah dhalinyaradii SYL ee la xuso 15 May iyo mar wariib la soo hadal qaado xaqiiq ku dambeeyeen dawladdi lixdankii xaqiiq ka galeen maanta si caruurtooda ma kala taqaana Cabdiqaadir Saxaudiin ninkii SYL hoggaaminayay way Sheikh Awis oo al-qadiri oo caana ayuu dhalay caruurtiisu ka soo jeeda xamar jajab ayaa asigoo mid gacanta ka go'an ayuu ku cadilay magartay dheera haaji dheere sidaas oo kale habeen baan u fadhiyay ayadoo la xusaayo 15 May hatta aanan la soo qaadin la oran caruurtii gobnimo doonka meesha fadhida ya SYL SYL bal sheegay yaano SYL aw dadkii ayaga taariikhdeeda kula qaarkood xataa ardada iskuulka dhiganaysa xataa looma quurin in la yiraado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo SYL bay ka tirsanayeen marka wadan ee la kowsaday min taariikh bilow ilaa dhamaad yoomana hadaane waxa uu ku socdo oo cadaalad darro gaamurtay saldhig u ah in la isku dhiirigeliyo mooyaan aan la iska celinaynin hadiiba Soomaali ee ayada ayada ama khayraata qaybsato ama si sinnaan wax ku qaybsato umad muslim maanta ilaahay ka dhigay oo rabbi aayad kasto ad soo qaadatid ee ka hadlayso awood qaybsi ama wax un umada u dhaxeeyo cadaalad bay naga hadlaysa xataa ilaahay wuxuu leeyahay war hadaad caraysantiin xataa yeesan qof wax aad u qabtaan cara ah cadaalad darro idin horseedin ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا الى الله رسولك صلى الله عليه وسلم حليه الناس يعني كما عرفتي اسنان المشط ضدك وهي سدا ما عرفتي اسمين الكه شنلد ما قرتي نين نين كدر مال عرب اي عجم مد مد كلا دير مال مد مدو مد عد مد كلا كلا سري مال كليين عيد بالا اذا كابوري عيد أرادة صد ونقول إنسان على يد وحولي بأنا لو شيء أنا لكن سومالي دوا شيءنا شيء أدي عدة كل رقم يسوا دستور بيكو قرنته وال سمية هاي خيرات كله سمية هاي أود له سمية هاي مواطنين سومالي دوا أود سميين مال وسمية شيء أدي مرك اللي ما تقولون ما لا تفعلون أي تعلم شيء اللي ما تلحوا ما سنت هاي دوان حسين يا مرتدى كلا إبراهيمش كجوكتا وزير محمد أنا وزير محمد burburkii kadib dawladahan hadda isdaba jooga dadku waxbay barteen dhalinyaradu waxba la baray iskuulis badan baa furan jaamacadaha furan haddii dadkii hore ay u geysatay sida la isku raacay aqoon darri iyo jahli in la kala sareeyo maxaa hadda loogu gudbi waayo hadaba ummadda soomaaliyeed dhalinyaradii wax badatay ay u badan tahay xildhibaankayga waa run ahaantii aad iyo aad ayaan waxyaalo badan u yiri horta aan ugu taageersanahay laakiin hal mid ayaan ku darayaa oo arinta asiga uu yiri oo cadaaladda waa arin muhiim ah haddii dadkii aqoonta hoggaanka lahay lixdankii loo dhiibi lahay maaynan joogi lahayn maanta waxaan ka hadlayna anugu maba aaminsaniba qabiil soomaaliyeed oo xaqiisa helay inuu jiro runta daarabtaa qabiil soomaali u dhashay oo soomaali ah oo xaqiisa helay inuu jiro ilama ahan maxaa yeelay haddii xaqiisii xaq qof kale looga qaaday xitaa in la dulmiyo unbaan aaminsanay aniga marka haddii xaq adiga aad leedahay maanta qori iyo xoog aan leeyahay walaalkaa aad iigaga soo qaaday xitaa qofkii wuxuu ka manfacday ii sheeg aniga soomaaliya maanta 4.5 wax lagu qaybsadaa la yidhi marka foorka la yidhaahdo kale noo sheegayaa dhergan oo meel gaaray ma jirto annagoo dhan dulmigii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo bacsigii baan ku wada jirnaa soomaaliya qabiil gudihiisa daa usii gashid aan dulmanayn horta ma jiro ma dhihi karo anigu yaa 4.5 qalad weyn buu dhacay 0.5 inta lagu magacaabo qalad bay ahayd laakiin Soomaaliya qabiil cadaalad iskula nool xitaa ma jiro runta daarabtid marka wasiir waxaan rabaa dadka wada dulman yihiin
قبيل سي عدالد وحوها لو سنجرين يا هل عدالد عدالد وحي لو إلا هدوا تنعا نقر هادينين لبارتدا ماشي تهلا وحي تاي وحي وحلو قياسي يا قلدان هدي ميزان كي لساراي ميزان كبو قلدي هاي من نمبر صحبا كوسا بحي لكن سياسة هدي لوفي ريحي تا كسو قاد والا رنتيان سوشيغينا حقيق دي جرتا حلباك مدبو كنواجي وحويري دادكي أول كوري قميسيقا ودوا قالدي كرانياش وها أم بعد هذا نبوس كي أنت قب سدين سيس عدو جانج أم بعد سمي اسمه كدب ندد كي هالجمي على الريحي ما فهمت أو وده قال لهم دي جودي لجو كرس عدو لجو ميستي أيو حل ما كويلي حقيقة ما شو جرت مركم حيت هاي حتى أيضا واحد سدنا أي دعم أيضا دول مجاز واحد ل ندد كهو جانج قبتي ما أهن ندد أهل أوها حكم ومضيد ما أهين ندد كهو جانج قبتي ما أهين ندد إسكبد ده نفط طالعني وحنا من سنة هاي لحظة سنة صار عفي نينك حلبان نمر هذهني نينك وزير نمر هذهني نينك هجان كل هذهني نفتي سنو شو خي سنة أنا من سنة يعني وانكسر جدا وارهن مسق ماسق يو حيالة هوسا هذا وجران لكن مرك هرا أنا جان درجو كده بقف كي يجا نو باندرجينا يا أم بيك تاعي مرك وحن وحن حدي جهل جي يأكون درذي يو جيزتين دتك أي تستين لك لسرعيو حد وح بهلا برتاي رئيس سوماليات أو نيرة يعني بداية ذلك وح كبرتاي يا حيا يا حيا عليو هل متوا مهم ولا ما أنت ذن الجوجو ويل كذا اللي يراد أقول يهان كأ مسوح فهمي مس الديار وآه إنه وضنك وحقيقة بترون تدارتين وحقعد نار كان قريقة هيستا وحقعد نار كان حاران تعني وحقعد نار كان مسق ماسق إيو ومدن إنه إنه يهرؤس عن الرواء يا قعد نار مركو وأرين هذا أنا جنات هالو لبعتين سنة كذب عرت فريقي لوجسوا شو الدولة نمد يعني aan ku yiglaalnay annaga ayay maanta noo taala ma waxaan rabnaa sidan inaan ku socono 20 sano soo socda mise waan isdaba qabanaynaayo waxaan leenahay Soomaaliya ma istaahisho hoggaan noocaan ah Soomaaliya ma istaahisho dad noocaan ah waxa ween qof waliba ha lagu ixtiraamo aqoontiisa maxaan raday amaanadiisa ha lagu ixtiraamo maxaan dadnimadiisa wadaninimadiisa taas ween ma maanta meesha taaganahay taasna ma iman karto hadii aan fursad loo siinin dadka noocaas ah dadka noocaasna waxay imanayaan markii umadan oo dhan la yiraahdo war codayo ya amaanada aad ku ogtihiin oo aan la dhin 10 oday meesha inta fariisitaan bal mid iska soo saara oo ayagana ay raadinayaan barito inuu ayagii u masruufo marka waa dhibaatada neysata waa taas way wasiir wa maasantahay aad aan u soo koobeyna waqtiga aan dooda ardaaga nabad ugu talagalnaa kooban su'aashana waxaan siinayaa professorka martida kale oo gudoomiye talaks oo kamid yahay iyo maxaa jiraada wabarmacu abdiweli iyo cilmi iyo farxiye dhamaan waad isiinaya professor waxaan rabaa gobolka banaadir marka la yiraahdo waa caasimadii sida dastuurka ku qoran haddana ay tahay intaan meel kale ka soo tagno awoodda gobolka banaadir ee siyaasadeed ee dhinac walba marka laga fiiriyo sidee ku muuqataa awooddiisa ama awoodda gobolka banaadir dhex taala ee ما سيسمى الله قيب سدها مركز دلك يسيب جدا كاس وتر عاصمة دلك وصلنا حان ولاني رسولك صلى الله عليه وسلم حجر ليس الخبر كالمعين حلوش يجي واحد أركيس اسكم إدمع قبل كبنادر وقبل كعاصمة أي كتي ليوة مغدشة مغدشة أنا هنا النقطة حمر وحي كتي مت عد ليرة هذا ريفرندم صوماليو دان أي وعد هيسي أنا مجال دان فقد الشيء ومجال دي عد كذا وقلت ربضنا يا حمر إني عاصمتنا قطو أيضا أي ليبتي وي سيدي لدون هلو فسيرو مجال دي ليرة دون لوين وي أي فهم صح عاصمت دي كلا لقرب لغاي إيه لترتن تيهر جيسا أي هاي حمر عد كاس أي كوبا دي سي مجال داسي وحي قارتي إني وغيو دن او سومالان اي ويقانين كوفر بركا تيراديد ولا وينت ما غرتيا الهي هر حتى وخي غارين الهي وين لا وين وبيغا كفرو وجالنا سلا ما ارتي حقانا سلا سو كل اي واخ اوو تورين اوود قيب سيغا غوبلدا اي دغموينكا كوراستا marka la qaybinay magaaladaas ee hadana u taal meel وغيو دن عدكي لتري ماشي قبض نايد واي هل كورس بالسي ونرت يا ماشي اللي حدنك الجيم كاسو بالوضي واي يا حمر تا عاصمة دا يمسي لهد متقانا لابا كورسي بولا بور دماغي لهد متقانا لح كورسي بور هكا وماغي لهد متقانا ايضا اللي حمت دو
بوله برد بلدوینا ایدا که کراس بدنید بور ها که با بیدابا ایو ایدا که کراس بدنید الهی کوم سمد دیده جریبن گال که ایدا که کراس بدنید یعنی وحوا داد کی تلیانی ایگا صاحب بدالا احا افی گریسکی میلا ایکسو جیدان ایا وحی نقطه میلا ها ایگا میل الله میشی لگا دلوگسو جیدی وقن او لوگسو هر جیدی مثلا گال که ایو خاله ولگسو هر جیدی وحيد مش استعمارك إيه لقولنا برد بيجي من قصة يا وما قاعد ذي بوضتها قلوين من اللي يلاه أو شو الله وسكت على إيه منك قال كأي جو إلا قدر ويسكور هين نبغى كامرك أي هي سيان أي رير قلوين شو الله وس وهذا ضد كهباء منثور أنت لقول دري قلوين إنتي قال كأي جوري لا جواي سومالي يجرون واد جميسين عندي رنار يا بكرتنا فريمها وحيس كذا السعودين أنت اللي هذا هدي وقوي جوعان هدي كفر جوعان يو هدي قلبات كصومالي ماشي كوش شيء جوعان يو ماشي بارقة تط وحي هاين إحساس مال ولي بقرب ولي بين ماشي جوك تلو جو راحي ما قصي له هدي أي أهل الله هاين كوا جرا هلكا يو هدي أهل الله كوا جرا هلكا يو كوا هلكا يو كوا هلكا جرا بو عدالة درد هسي مرك ولا كبعي دولة نمادي أي أي هذا كبعي سي إلا أن تتكاسي معي باللابين مركا أدي وح أمانا أمتك أي لا ده أدي قاب درر لقوسيو قاب درر ده ساد ولي غاقا كود غناني سا انتي أدي قاب درر ده سي أدي أتكو سميسين ولي غاقا هنقول باتكو هيني سا سيان كور أغسوك عين you know مركا ماشا تنراد استعمار كتغي أو لدبخي أو قوري إسو ديب أه سومالي ده إسكا قلبك في عن آنان أغين إيه هوس لقوضو behind the cartel وراء السطار ده قداشي سلقا معمولايو ايا صوماليا لغوضا 4.5 كان واللوت ديبي فدرال كان واللوت ديبي وحي ايا داقونا يقول ايا هاي ماها اوود قيب سيجادة يسي دكالي نوالي برتاها كو بلي سيسان انا انا حق انا اي تمادو جبهة اي ابورمان اي حتى افرتان اي سوسنمان قريا لقاتي موياني ولي وذا مسوسنان لهين مقرس يا سيدي لعذك يقول بالله وتيكو سعون لهين مركب باشا ان لدنا يو اي سي الهي اكعيي ذات اس بي اما الهي اكعيي ذات اس اس دي اف الهي اكعيي ذات ار ار اي الهي اكعيي مركب بوينت فايف كايغا واح اكعي واينو نسكوض ايغا سلاسة ايغا الهي اللي ريبارت اي ماشي ان اذنك نكو طبق على هذا الصدق هذا مقرس يا واحد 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 أنت هذا عن ويدي وزير محمد سعيد اللي باندلحة وبر ولا سعتي أود قيب سي يسنان تي عدالة درها دلك كجر تحل جاي صوب بلا بتينا ولا قصة وشي كي حل جا هذا اللي جوجو يصير أي وحكو مبضانا ربنا إنا نوجان نوبر بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله هم هاتسنتي كيف هي شباب مالتا مرت الشرف كان ماشي ما قلتش اخوانا وارو مع العلم يا سؤالين كذا هذا هذا النوشة انه ويديسين انه وحال على وحال وحكى اقنع الى نصلي تاع الروحوبة تاع تابلو هيا رجيني يا وحال ربا انا نافر اوكال قادو صومالي لحظة المركز اللي صوب الله laga soo bilaabay lixdankii calanka iyo 96-dankii qaabkay ku socoto waa wada ognahay akhyaartii iga horreysa meesha ka hadashay xildhibaan dalxa iyo xildhibaan maxamed saaxiib maxamed wasiir maxamed saaxiib baa dhehe ayaa ka soo sheekeeyey 2020-kii sano ee kacaankiina waan isla ognahay iyagoo rabo xisay ahaayeen dowladda nabada Soomaaliya aan sagaashan iyo koobii iyo 2000 nawaan ogeynay Soomaaliya heerkay maraysay aan la mari karin dhinac ba dhinaca kale saan u gudbi karin ayaa soo aragnay waxaan ka soo bilaabaynaa marka arta laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiqaasim
iyo ilaa iyo hadda waxaan hadda isweydiin aadna weydiiseen markaan tii hore aan ka soo bilaabo dowladdii lahadankii soomaaliya laba gobolo isku daran ayaa dowlad noqotay oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed gobolka koonfureed gobolka waqooyi idinka hor raalliyana waxaan rabaa inaan say aragtidaydu tahay aad igu dul qaadataan waxnaan ka sheego gobolladii waqooyi waxay xaq u lahaayeen markaan cadaalad darrada ka hadlayno inay ra-iisul wasaare helaan ama madaxweyne wareegtaa oo marba dhinaca jira ay helaan ayay xaq u lahaayeen ma helin ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ba koonfureens u qaadatay cadaalad darraday ka mid ahay ayadoo sidaa ku socoto madaxweyne cabdirashiid cali sharma arke markuu 16 la wareegay ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay mudane maxamed ibraahim cagaar colaad baa ka abuurantay asiga qabiilkiisa xaggiisa ah waana u dhintay sidan anagu ogna kacaankii ayaa dhashay dowladdii milatariga ahayd haddaan waxaan ku qiyaasi karna malaha waa xukun milatari waqtigeeday qaadato waa dhammaatay markaan ka soo bilowno 1991 markay ururadiisi maxaa la yidhaahaa hadda oo muxuu ahayaa professor talxa kasoo sheekeeyey SNM iyo maxaa la yidhaahaa SBM iyo oo kasoo sheekeeyey iyo maxaa la yidhaahaa dhammaa ururadaasi markay isbahaysteen dowladda ka adkaadeen waxaa noo suuraba weyday inaan dowlad soomaaliyeed aan dhisanno waa nasiib darro nasiib darro nagu dhacday ayay ahayd waxay soo gaartay 2000 marxalad marba meelay soo joogtay marba meelay soo joogtay waa ku soo meel gaarnay waxaa la tegay embagaati maa la dhihi jiray meeshii kenya meesha 4.5 iyo maxaa la yidhaahaa sida hadda anagu aan ku dhaqanno ee ah gobolaysigaan waxay ila tahay anagu inayna dan soomaaliyeed yaanan ahayn laakiin xal laga raadinayo markaas xal markaas laga raadinayay in uu wax isu yimaadaan kadibna laga tashado sidaas ayay iigu muuqataa cadaaladu imaamayso intii shacab iyo dowlad aan la kala ahayn inuu dadku wada hubaysan yahay cadaaladu ma imaan karto ma imaan karta cadaalad qabaa-ilka waad aragteen dowladda inta haysato waa kalay haystaan qoloba qolada kaleentooday leedahay ku xisaabtama maxay haystaan war waxay yihiin maal waa iska celin karnaa iska celinayna waa la isriixriixaya marka cadaaladdu allah keeno laakiin waa xoogay raadis ay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay dadka hor waa tageen dhallinyarada ayay u baahan tahay inay u guntadaan dhallinyarada ayay u baahan tahay waqti mustaqbalkan inay u guntadaan ay cadaaladii raadiyaan aad waa kugu soo celinayna mikrofoonka kugu soo noqonaya aad noogu soo koobto markaan waan soo koobayaa waxa uu qaybsan yahay dadku waxa uu qaybsan yahay 4.5 markii la lahayd 5ka waxaa laga dhigaya dad aan lahayn deegaan doorasho lahayn xaquuq nidiisna u baahan ilaa waa dad soomaaliyeedo noloshoodii xaquuqdood bay rabaan inta kale intay rabaan ay rabaan ma laha deegaan doorasho
marka hal ba taas laga raadiyay waan soo dhaweynay waan soo dhaweynaya hadii laga gudbo Soomaali weyn loo gudbo annagu waxaan dandad ka horannahay shanti Soomaaliyeed ka xisaabtamaynay shanti Soomaaliyeed haddaan shanti shan kale oo noogu daranto waxaan leenahay Soomaaliyo mida oo hal talisa oo hal dowlada ayaan ilaahay ka rajaynaynaa cadaaladan allaha allah noo soo celiyo dhallinyarada waxaan ka rabnaa inay u guntoodaan cadaalad wabar cali aada umaadsan tahay waa ku mahadcelinaya waxaa isiisaa gudoomiye talakis gudoomiye dhallinyarada aqoon-yahanada waxbarasosida hadda laga dhawaajiyey aqoon-yahanada beesha fadhida ee ka dhawaajiyeen oo barkana uu ka dhawaajiyey cadaalad darra baahsanaa jirtay awood qaybsiga hadday noqoto khayraadka haddii ay noqoto dad la yarata kooro oo la yiraahdo eber dhibic shanaad tihiin sidee dhallinyarada soomaaliyeed uga qayb qaadataa in aan la kala sarreynin sinaan iyo cadaalad awoodda iyo khayraadka dadka lagu kala qaybsado gudoomiye bismillaah marka hore waxaan salaamayaa xildhibaan wasiir maxamed saciid xildhibaan barasoor dalxa iyo cali adiga iyo bahda kaamil maanada iyo TV-ga Shabeelle runtii markii laga hadlayo nidaamkan afar dhibic shanta ah dee qof kasta Soomaali ah oo damiir oo diineed dadnimo ku jiro uu ka walwalaayo haba ugu badnaato dhallinyarada Soomaaliyeed waa shayga maantay qarankeenna inuu qaabaysmo dib u kabmo cadaalad la helo qof kasta aqoontiisa uu meel ku tago hortaagan waa runtii markii laga hadlayo cadaalad darada annagu waa yarnahay laakiin taariikhda inaa wax laga barto waa qofku markuu wax barto waxaa la rabaa inuu ka fakaro shalay maanta iyo biri uu fakaro Afrika dhammaan markii xorriyadda la qaatay qaramada markii la qaabeynay dabcan Soomaaliya dalkeenna maadaama aqoontiina way yareed xilligaas dadkiina waxay ku dhex jireen xoolaley beeraley kalluumaysato dadkii haba qayb waa qaabaysnaayeen qarankii la qaabeynayay laguma saleyn aqoon laguma saleynin ilbaxnimo dadkii xataa si fiican looma barin taasaa waxay sababtay in qarankii burburo uu ay noqoto qof kasta uu arko maalinta kursiga qofka ku fadhiyo uu neef geela ama beer uu leeyahay uga shaqaysto kan banaanka taaganne uu isleeyahay bal ka soo dhacsa ninkaas taasaa waxay sababtay marka in uu foolxumadan ay jirto marka aniga hal minaan qabaa aniga afar dhibic shanta markii xataa laga soo gudbo waxaa jira xataa majaal kale maadaama waddankan ay u badan yihiin boqolkiiba toddobaatan iyo shan sida la dhaho dhallinyaro loo ayay laftigeeda doodo kala abuurmaayo oo ah war sidee dhallinyaradu wax lagu siiyaa sidee adduunka markii dee baarlamaanada ama dadka dee populationka markii la fiirinayo waa la kala qoondayaa haweenka intaasaa la siiyaa dhallinyarada intaasaa la siiyaa sida bulshada mool markaas baahiyaheeda loo keeno miisaanka meesha siyaasadda lagu qaybinayo aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya shayga ugu weyn ee ka qaldan waxa waa horta waa leadershipka waa hagga hoggaanka xagga hoggaanka qofka loo dhiibaya hoggaanka hadduusan ogeynba problemka waddankan ka jira iyo waxa la isku haysto uu un fiirinaya ha ku fiiriyo aragti wadama oo dad dibadda ka imaadeen sida loo nool yahay ama un si uu asaga isleeyahay waa dhibaato waddankan ani hal shay aan ku arka dabcan dadku way baxeen dibaddii aadeen inuusan waxaan isleeyahay cadaalad inaysan xoogaa iyo corruptionka inaan loo gudbin inaysan soo dhaweyn waxaan ku dareemay dabcan Soomaaliya markii la burburka la galay diaspora dadaa baxeen hadda dadaa soo noqdeen diaspora dowladnimadii ku jiraan waxaa laga yaabaa ninkaas qofkaas nolosha raadsaday dibadda u raadsaday in meeshuu iska dhiibay aan lacag la weydiin oo aan wax lagu xujeynin oo aan wax aan wax adeeg in la facilitate gareemahane inaanan wax oo asaga aan la jaajgarin markii meeshan uu waddankii dib ugu soo noqdeen xafiisyada dowladda markii la geliyay inuu lacag raadinayo
ورودنا هذا الهينا الوسو دوي وحاله تسع عدالة وحاله تسع إن قفك بني آنك وحرميسية هاي نبات ينال إنه أباهية ويا ودنا كاي مركي أديك دب أوسو نقطي أت ربطاين حالك يجيلك مستقبلك ومنطقة الصومال إن هاد أدو أرست إن وأنا أيام درا ودنا كاي جرتواي ودي دتو حركيسا إن قف إن هواي هذا مجال كان أنا قاعد ليارنا مجال كان أدو ورقبنا مجال هذا مقدش عاو وحال غش وهلا قوي الصوماليات وأن نص دولار هيسك عاو بيرين أي مال وحقدون تان على هين على غش وهلا تاس نكي كيف فكر له وكيف فكره أسرع الميزة بس إنه دبده كيس توحبرت لكن سو حسن أجين قف كست صومالي دبعتيسن قف كست صومالي وحجار دون توا لو سارية وودقي سدون تان مرك أنا وحان قبع إن طب هذا أفرتان سنوات تكتي أفرت صوصعت دي ما أنا أملاينا إني دي جوج ماشى جوج وعدل الدرجة هذا عن كتر بني نروح حكم إذا دور شو يمكن تسيكوب بلاودي ما أوجد ضد حقوق سياسية لها إلو جديدي ضد إن قرار لسكاي حرتي ملحس لسكسة ماستي مرك وحاس لا يعني أن أنا وحان تأكيدنا إن اللي بعند وزير محمد سعيد وروح وحلو بتبادل كروح هو ضد كان إني عضيان وربيتان كود يروح أباهين هين لقاش قي إن قف كست متعلم صوماليين ويستاجو ورأفرت الصوصعت وراح واحد كله هذا لسك ده حتى دقمه وبري أما دقمه هون عن قبل لاونو ضد كربيتان كود نحكو دورتان معاين كده مركي لعركو وحال لوجود بكرة قبل كي وحال لوجود قبل هذا كله وحنا ماشي كبيح دونه وأنا أقول دونه وحنا ماشي كبيح دونه إحدى كبيحش وحنا كبيح دونه نيجي عليه شيء وحنا ماشي كرؤس وقعد دونه عقنت يعدالة بقص عاو قري يا هدي أمن لوجو كانوا إن وحبرش الوجو كانوا عنو جا وحبرش أهلا وحد نعيسا إن عدن عذيركا أو كرسي كوفة ديو الميس بس وحسينا يا ونعيسا أنت سبسو جبنا وانا عدولي ولا يرضى عدولي ما حكود ريسا أنا رأينا عد وصلكم دقيقة دقيقة مرتدى نص ونقولنا كذب عدولي هاي وما سنتين وحن سلام يا بروفيسور ضلحة سيدك على وزير كيغا أنا وحن قبع سيدك أكد واجين صاحبك أكد واجي إن الدار درة إيماشان كجرت سائدة مركا وحواي الدار درة أنا وحاله جد بكراهة لي إن دل يردا لشيء جمر اللي هي تضابطا إيشان واي يودن كيهن إن استهجان ويكو جرب إسك قبضان وحصلنا إن أسوأ إله هي تسد هي طبعا دل يرى بس هذا وحال مرو يا كمانان ملايين دل يرى هذا نو اسمك جرب قوانا يان مركا وحواي دل يردا وحوسو جدلها إني si buuxda in ay wadankan ay ka garab isqabsadaan dad dal shisheeyana iyo dad shisheeyana wax lagu suugin een garab kale isqabsado waxa kale oo rabi lahayd markay inaan professor kay weydiyo adaalad darro ayaa meesha ka jirta sunno sheegay oo waana wada ognahay een ma jirto waxa la weydiyaa badanaa qoondada haweenka meel wala saaraa xilliga doorashooyinka laakiin qoondada dhalinyarada in siyaasada soo galaan waxa way badanaa ma arkin مستر أنت وجب بدل ما أركن أيضا لقاه الله مركا وحوي تاس وحن ربي لعينا يقد جوابه وبرامش كاسي محل سكسو هذا القاضي وهاي سياسي أنت يا قضايا شا وحوي يا وحود يك كل جد قرستان ودين عود قستان هواين كنا وحوي مر البلاط ده هذا لكن اللي يرد اللهم ده محل لقى عبسنا يا ودن ك دلك شيء شيء دل كان إنه معنا اللي يرد كسب بحانه أي كرو قادان يك عبسنا يعني سؤال شخص ورب لها إن اللي جواب وحكى لهم رب لها إن وزير كيجا إن ويديو إن عدل تردو حواي وصوجرتي دة كصوماليين وحبنا دة بدنا قليلة مركا إن حل جي هراء إن عدل تردو ما حل جي جميسي جمي إماتي مس مكاهرة إماتي ما حل جي سيد محمد عبد الله حسن سي هذا عدل تردو ما صار موجرتي حل جي إن أحمد جوري صار موجرتي waan rabilay su'aalaysan in leegi jawaabo waan rabilay waan maasintiin waay waan maasintaa cilmi mudi cilmi hayaa soo dhow maxaa ku dareysaa aad waxaad uga warqabtaa teamka waxa ku jirta activistiyaasha ah gaar ahaan IDB-da maxaa ku dareysaa maxaa ku muuqanaa ma sha Allah wa rahmatullahi salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalaam wa rahmatullahi wasiirkii iyo xiliban professor dalxa sidoo kale horta Soomaaliya horta markii laga hadlo cadaalad darro baasana jirtay boqolkii boqol ساقو كسونا قفل بق إسلام وحى وحق له إلهي سبحانه وتعالى حق كله وحق العباد على الله الله يكبر حق كلنا ساس وجرت وحى لما أنت مكان لوفي لصومالي هان
عدالة الرب عسنا جتة مركو واحد جرتة واحد واي واي شاكير وإنا إذا لو ذا جرتة أو كصاب سعد عدالة الرب عس بس هو دعاء واحد جرتة أنا بقول دعاء واحد واي وكان حنوب بدن تعرف مركو أدي كود دعاء مركو لو كان دان تعرف وحيد أري جوري هاد جبر دان تي مركو جبر دان تي واحد ليري بحيد هاد أدي جبر أميز جور سكرتان سامع يا رب صوت واحد يروح هو أدين غير كاسة هاي جود غير كاوة مع جود هي أبو أي ريح عم تبع قلبي أنا عليا عندي أنا عندي كيف عندها والله لو حيل هذا يقول كذا سانة وجمال كاملة بحيث راح شيء قص ما إلا إلا هو حواي أنا هي صولا بتي غير هي تيا برو صولا بتي وعم كل شيء اللي راح نكرر جامور وحلي يعني فيها المها جامور هي الكعب عين وعمر كان هو دوريس عقها نعيب بدنا وحواي وريجو فرمل marka mararka qaar ah xogaa isku aadsada wax yar isku aadi marka afrax bo waxaan iri maxaa ruux ilaahay laazima galgacalki lagu laadhay caashaqa allaan dheer noqde heble ha soo laabtay lixda ruux malaaya markaas waxaan ku mataalahay in kala dheeraha wax loo yaqaan ninki lixda qof dilaa ama ka badan dilaa waxa waa Soomaali si aaminsanahay marka midas ta kala una ka hadlo waxaan soo aan wadiyay professorka iyo waxa waa doctor aan wasiirka waxa waa sida ogsoona waxa la sheegay khayraad خيرات كان هذا سومالي والله منه ومد دهن أو هذا اللي قانه أو أحبارها بدها يروح وعيساس وكلا عدل كا ليوجيه منه ومد ولي عن سيد شدالك وكلا ولي وحوي عرسج والله سو أركوان مركضت كا ديجان هان دتك أو خيرات كان هذا اللي حيو أحبارها يبدأ سومالي قاعد يقود المهين سبب حكي لساس عشان سرنا ودي هذا نبستي أنا سنتا وحيسيس حليم سعيد عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت وائد السلامي وزير محمد سعيد بروفيسور حلبان دلحة يا وريها إن سيدو كلنا تي في جن هذا أقوم هذا علينا إذا عدا إن مرة وإنا كوسي إلى هذا أنا جو حقيب كهاي سوشيال ووكرز كإن أرضي إذا هذا لقطة إن قدمة الاجتماعية هذه قبل شذا لوقبنا هاي إن وحنا ربا إن كهذا ماينورتي هرتوا حليرها minority marka la yiraahdo marka ugu horeeyso waxa kugu soo dhaceysa social exclusion in bulshada qayb kamid la saaray ha noqoto social ahaan ha noqoto political ahaan economic ahaan en ayadoo loo geysanay discrimination so minority ga the biggest challenge ugu weyn waxa 4.5 waxa la dhahay waa clanism waa qabiilka qabiilkana waa qurun inta 4.5 ay jirto somali way adag tahay إن عدالة له الإسنان عدالة لبتة حق الله لقيها لها يقيامة إحساسابة لكن إنت الدنيا اللي جوغو أو 4.5 لقو رقم هايو آذي وأذكته إن عدالة له لها مركي لقى صوتوغو إيه مدى ماينورتي قروبك أنا قيابة كان هاي مركي لفيري ومنك إيه قالسك وأنا وذوكسونا بربركي كدب إن دمرك قيابة بضن إنك قيب قاتين هور مركا سيدوك القبلة هنا ويك قيب قاتين marka een waxa jirto social problems issue cadaalad darada heerka ee nagaarsiisay dadka IDPs ka marka aad booqato xitaa wixii la yeeyeen basic needs ka ha ahaato food ki ha ahaato housing ki ha ahaato health ki waa dad vulnerable groups ka waxa ku jira women pregnant oo liita waxa ku jira youth oo uneducated oo wax baranin waxa kale ku jira dad disabled oo special needs qaba all the mentored waxay ku jiraan waa minority group waa dad xuquuqahooda aasiga basic rights ka heysanin basic needs ka u baahnaayeen ma helin waxaana sababta keentay in la waayay cadaaladii dhabta ahayd sinaan la'aana jirto qeyraad ha noqoto siyaasad ha noqoto economic ahaan ha noqoto marka intaas markii laga soo gudbo waxaan rabaa professorka xilibaan dalxa inaan weydiyo in siyaasadu wuxuu ku jiraa muddo dhowr 20 sano wani shan sano ku jira ana ku sheegayo in badan fiican sala yar waa la saari dadiga ma taasi waxa way bareerkayga ku taalay wani shan sano ku jira kala soo xilwaanka farxad gaar ah intaan ina maanta face to face u soo fadhiisto marka xilwaanka waxa raba inaa weydiyo maadaama minority ee dhacdaba wax oo development ama protection of policy la xiriira ma sameeyeen oo dadkaas lagu hormariyo sidii looga bixin lahayd minority ga wama sintii inta sawuxa baye aad ya ma sanba ana saciid wasiir aragtida kala duwanaa ee hadda la dhiibtay ee waxaan ku raacinayaa hal su'aal
dadkan la yiraahdo ama hadda ay ka dhawaajisay Xaliima oo kale waxa jir dad lagu magacaabo ama Soomaalida ay ugu magac dareen dadka laga tiro badan yahay minority-ga iyagoo dadka miskuu haystaan in minority ay yihiin ama in laga tiro badan yahay miskuu haystaan marka hore Soomaali ay tirisay ma jirtaan ma laayna ilaa hadda qabiil walbintu yahay cid garanayso ma jirto shanti qof oo qariga haysto gaangaash aha ee cabna ay tahay xitaa in la sheegto ayaa qabiil weyn yeesheen because waxa ba ceeb ahba nin qori wato wax dilay inaa ku faantid marka kubi baan ku faanay wixii aan ku faanay ba maanta meeshana dhigay taasana keenaysa marka waxyaalaha qaar ee maanta ceebta aan inaan ka baxno u baahan waa taas wax minority la yiraahdo abaaye ma jiraan minority waxa minority qofkan shaqaysanin waa in anaga kategoriga minority horta aan meel dhignaa minority waa maxay qofka individual ka markaan aan hal u fiirino xuquuqdiisu uu heli karo dadkan aan ku tilmaamayn minority maxay qabtaan waa dadka hadda ugu badan ugu shaqo badan hadaa fiirsan magaalada dadka anaga aan ku istaanbayne waa dadka ugu shaqo badan ugu canshuur soo saarid badan wadanka beeraha ka shaqeeya kaluunka sida ay tiri ka shaqeeya waa dadka dawladnimada u baahan uguna badan inayna tahayna inayna helaan ilaahay hadduu yiraahdo wayna gaarayaan cadad ahaan cid la tiriyo ma jirto soomaaliya wax minority la yiraahdo ma jiraan arrinta minority haddaa mid ka yiraahdo soomaaliya oo dhan baa minority ah marka loo eego adduunyada marka loo eego afrikana wadamada ugu yar baan ku jirnaa cadad ahaan marka naloo fiiriyo dad ahaan war annagaa u baahan inaan isbadino kenyadan hadda badda nagula dagaalamaysa ayaa 56 milyan ay maraysa marka waxaa ku tilmaami lahayd ma aqaan waxa aan annaga cudurkan dishaday heerkan na gaarsiiyey ee ilaa iyo hadda mid caqli laho annaga naga mid ah yiraahdo waa balaaye balaayada naga daaya ilaa iyo hadda waa qaylinaynaa laakiin waxaa naga cod dheer kan cudurkan oo keenay baa naga cod dheer marka taana inaan ka run ahaantii aan ka dhiidhino weyaan anigu ma fahaminsani mana ogi soomaaliya marka la tiriyo xitaa qabiil qabiil maantadan laysu tiriyo la yiraahdo xitaa annaga yaaba yarba resourcigan hadda aan ka hadlayno oo wax kii dahan iyo kan baraanka yaala kan dahan meelaa noo yaala horta kan baraanka yaala ayaa ka faa'iidaysta wax ka faa'iidaysta ma jiraan beeraheenna qof fashta ma jiraan haddii islaanta yaayada soo samaysatayn jidkaaba loo fadhiyaaba dhibaataa lagu hayaa intii iyada ay yaayadeeda horumarin lahayd iyo intay maxaan iraahdaa la caawin lahaa iyo jidka intii loo sii dayn lahaa qaatixtirqbaab ujoogaba marka dhibaatada taalla waa wax annaga cunahaasaan isaysana annagaa isxiijinayna gaajo ma taalla waddankan dherig baa taalla wiilka kalluunka soo gaata banaanka waxaa u fadhiya tuug qori haystaa u fadhiya marka dhibaatada taalla waa wax annaga social ahaan bini aadan ahaanna aan ka hortagno bahan islaamnimadan ay khatar ugu tahay because waa wax nin muslim ah uu ka raalli noqon kara ma ahan soomaaliya waxaad arkaysaa qof baa qof hortaada ku dilaaya inta kaloo dhan wada jeesanayaan ayagoo awood u leh inay ninka intay qabtaan ay marjiyaan mise ay dilaan sababtuna waxaa weyaan waa dulmigiyo raallin laga noqday dadkiibaa awooddii intay iska dhiibeen dulmigiyo raalli ka noqdeen waa mid dhallinyarada iyo jiilka cusub ee soomaalida cusub aan leeyahay ay u taalo ayna ugu horeyso inay wax ka qabtaan taasi waa mid walaalkay su-aal weydiiyey baan ku laabanayaa walaal soomaaliya se u noolaan jirtay baa kuu sheegaa dowladnimada lagu sheegayo annaga 78 sano mar dhamo ka fikirka soomaaliya calanka ay qaadatay waa 70 sano wax ka yar dowlad boqorto maxaan dhahdaa ee xorriyad qaadatayna waa 55 iyo nala diyaarinayay 5 sano ilaa iyo 60 markaa nimidna 60 sanaan haysanaa dowladnimada la sheegaa waxaan ahayn awalka hore qabaa'il oo kala lunsan kii joogay waqooyi waqooyigiisu ku ekaa kii bari joogay barigu ku ekaa kii meelaha kala fadhiyayna meelahaas ku ekaa kii tuulo yar joogay oo boqortooyo samaystayna meelihiis ku ekaa nidaamka dowladnimo oo caalamiga hadda adduunka aan naqaano wuxuu nagu ahaa wax annaga nalagu soo waaraday maynan aqoonin waa reer galbeedkii baa noo keenay reer galbeedkii haddii noo keeneenna waxayna yidhaahdeen dowlad baa tiin laakiin nalama barin banooniga banooni waxa adduunka ugu xun inta aan ku idhaahdo kubaddan ciyaar ruulkiina aanan ku barin sida loo ciyaaray haddaa qofka jibisad waa inaad la istaajiya wixii oo dhan nalama barin annaga marka geeljirnimadii baa marka naga xoog badisay orodkii geeljirnimadii intaan soo galnay ayaa wax waliba intaan kala daadinay ayaan haye waxay noqotay walaalkay siduu sheegay ilaa iyo hadda waaba ku haysnaaba soomaa maandeeq hashu maandeeq waa la maashaa soma qof waliba hashaas inuu maashuu rabaa ilaa ay ka dhimanayso way dhimatay waa soo nooleynaynaa ilaa marka dhibaatadan haysataa ugu weyn waxa weyaan dowladnimada meesha laga fiiriyo waajibaadka iyo waxa laga fiiriyo keliya ma ahane waxaa laga sugaayo aniga waxay saaran isma weydiinayo waxaan weydiinayaa maxaa heli karaa
واجباتك أذوق سارية مركورة كدب أي دولة نمدنا يدسم كرتا حقوق على هذا المركز هذا راسك كرتا تاسين وعمد أرنت كلا واحد ثامن يا ولال كي ريسورس أرنت سو ما نريد ولال هداينا وحير بكتيري سوماليا وانت هدا أنا مرك نوجد بيسى أو نمبر أهان للتيري استيميشن كا شري تون مليون بيهايان جمهورية فدرال سوماليا أنتو كنول شري تون كاس مليون dul kabbalaran bay haystaan waxay haystaan bad ka weyn bay haystaan saakay hadii wiil walba Soomaali uu intuu istaago u yiraado galabtii waxaan soo noqonayaa waxaan soo dhicsanayaa du yiraado iska dhaaf aramadow bacaadka ayaa wax laga soo saari kara maxaan raadahay dalagyo laga soo saari kara marka waxani waa fikirkeen inaan bedelno u baahan dhalinyarada oo siday u fikir jireen waalidintooda in u fikirin Soomaaliya hadii inay dhaqaaqada la rabana dadkay ka dhaqaaqaysa ilaa hadda ka dhaqaaqay la adahay awoodiina waa in la gartaa أقول داسنا أن أي وين هشة هجان مذنكرة وعدالتنا كشقي إلى هدورة. هذا هو ما صنعته روزي. حلبانك حلبان سؤال شو حكوب لهذا هاي 4.5 دتك لو شيء قد يجان دورة شمال هاي هي هذا نوصلكم. لما سيد كوبي ما ينتي دتك الله ينطليها. You have to give me my chance. وحولن بدي وحول يسك ذلك كان يساري. أرتو أبرك يا بلابيو وحول يرينا ما ك 4.5 كو 5 كده يجان دورة شمال. intaana inta kale la gaarin 0.5 kan ka tirsanahay sagaal gobol baad degaa aniga dadka aan matelo from Iran ilaa Iraq Kambooni bay degaan afgu yada tagtid inta dadka hor imaanay iyo inta duuyi ka hor imaanay sadii la tiriyo ilaa ay kismaayad oo gabaxaysa bilad weyn ma laga markii laga soo bilaabo jeer atimaadidne haddana ma inuurati ku jiraan ma garsay weli waa uu sii dulman yihiin hal gobol baa ku mateleysa waxaan awood qaybsiga looga dhigay tin ma garsay ayo qabaail la labaatan qabiil ka badan bay gaarayaan Soomaalida qabaailada qaar waxa isku jiraan jilac iyo jireer ma garti ah din kasta qabiilka uu ku jiro barka asaga uu ka soo dhexbaxo xataa ee heebta isla wada leeyeen kama helo dhidac kale inta kan kale uu heli karo koor ayo pure ay bataagan yihiin hadda beledweyna ka soo bilowdid midan li taarafu hadda qabiilka aan ka dhigno beledweyna dadka ee loo wada yaqaan qabaailka maanta degan hadii hawalle dhinac uu maanta beesha hawii uu ka soo jeedo dhinac jireer weyn ma kana ka soo jeedo hadii jijeel iyo maartay iyo baadacad ay ka soo jeedaan saddex umar iyo waxa ka soo jeedo ma aragtay ee qabaailo kale oo ma aragtay oo halka ka tirsan oo shabeelo la yiraahdo hadda jawr atimaadin meesha abgal cismaan uu ka soo jeedo shiid la qabaailo la yiraahdo ka soo jeedo malaatado 700 tuulo degan way fahamsan ma kabole qolo la yiraahdo ayaa degan oo kulligooda isla wada ah haddana xuquuqda ee labadaasi gobol ee hadii laga soo qaado inta ay ku leeyeen Soomaalida la degan imisa hadaa tiraadid hadii la yiraahdeen hal la tiriyo dadku Soomaalida waxa ida ay su taqaan man Soomaali waa jilac jireer ma garti ah ma waxa dhigi kartaa wabarow dadka ilaa iyo deegaanka degan aniga kula hadlay reer interval cad la yiraahdaan ka dhashay inta tuulo aan degan 45 kilometer square ee wabiga shabeelle saa ugu daadahay ma garti ayaan daris waxaan ku nahay ninka walaalkayga ah ee reer Bagadi la yiraahdo anaga dhinaca naga sii jiro asagana sidaas oo kale ay yihiin ma waxaan nahay dad aanan deegaan lahayn meel lagu hagaago aanan lahayn meelna laga soo doorto meel la waayay waxaan ognahay meelaha qaar markaad 100 kilometer aad socotid laba tuulo xataa kuma taalo ma gartaya waana gobol dadka ku nool ma dhama xataa 10 jeer marka la isku soo laalaabo dadka dalka dega ee koonfurta marka la soo aado marka Hiiraan laga soo bilaabo Soomaaliya waxaad arkaysaa inay tuulooyinka saa ay isu daba yaalaan ya inta uu wada dhaxays labada wabi Jibo iyo Shabeelle umada Soomaaliyeed ee uu soo wax soo saarka badan ee farsamo hadii la yiraado waxa xamar ee darbiya saaran ee adiga aad arkaysid ama faran ama koronto xiraayo ama tubo gelinayo ama darbi dhisayo ama laamiyeeri saarayo ama mechanic ah ama alhamayo ama yaani waxa soo dhan ma waxaan ku tirineynaa dad aananba jirinaba aan manfuuran mise discrimination ka dhinacna laga sheegay dhinacna laga qarinayo ku dareynaa waxa kan Soomaaliyaal waxa waaye waa dulmi waxa lagu kala oo maanta dheeraadayna waxa waaye haddii waxa waaye maxaa la yiri lagama dadaal badna oo hadii wax soo saar ee dalka la yiraado wasiirka waa tuu sheegay waa dadka maanta beesha baa loo yahay barta dulmi markuu ka bilaabo markii hore marab la yiri aadris la yiri Soomaalida iyo aadris idminis waxa waaye dadka Soomaali ma ahaa ya hal reer oo magaca wata oo weliba kiis uu ku qaadanaya ku qaadan maayo hadii kulmis uu ku qaadan lahaaya koo kale sida la yiri ayay waxay ahayd laakiin reerkiisa dadku
مرك وحوي غرت عدالة برضو ظل مجا يا سومالي يالو أيالو كلا أبو بطي ضدك هذا اللي جمت رب دارينه لكن ولا جد ظل مبطي ولا جسد بسينة بطي ولا جا قيل بتشي ولا جا همبروينة بتشي ولا جا فام بتشي ولا جا عند عدس بتشي ما غرت يا you know أنت أساوي واحد كل نقدين واحد مرك اللي جوا أي إن أي أيها اللي قول لي ذو لكن مدة حقيقة الصومالي إتالا دي الآن أروى كدورش قفي أتالا أقولها محل ديدين دورش قفي أت حتى هديت بعد واحد أجنحي إلى عدالة دمانين وايو تيجي أحد يسألك بعد أجنحي نمر عند جام بدقينا أي كرسي صار ضعي إيه مقرف إيه وأي وقت كده جينا كسر قالي كشوا شني يسوي سدنا يا always منك دول ما يقول برد دول بدين بايو وذات سواي صومالين وقع رحبي النيو والود هذا يا مال واللي هو كاري ما أنت بين USC أيسر أيضا أيضا هو كقارن بين فايف كي كجير لايت ما قلت يا حديث سيدا سوكال بيلاها كار أي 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 قري ورا إيو إسكوحوري مارثي إيو أود هذا سيدا سوكال that's why داي أنا المامي SNN أيضا ما أنت سومالي لا أيضا أي أيضا نبكي أبي أتشكتي أي كدو مناين إن أيضا قري أي وقاتان إن أي أي نقران dad isxoreeyay marka ma kulligeena tii hadda aan sheegayo anaga aqteena waxa la yiraahdaa ninkii la garan waayay inuu wax iska dhiciyo oo dadnimadiisa ay u diido oo dadnimo ma raftaa birtaada ku bilisayso nin walba qorigaaga ya ha ku qadariyo waxa way dadnimadaada adiga u dhimo ismuuji marka Soomaaliya cilmi hadana wax lagu helin oo aan cadaaladii oo aqli wax lagu helin oo aan khibrad wax la isku siinaynin oo aan wadaniyad wax la isku siinaynin ninka qori qaato inuu asaga kaliya noqonayo ninka ee asaga noqonayo maartay qofka ee Soomaaliya hor socon karo ama wax la wadaagi karo ama soo dhinac fariisan karo miyeynan taasi u horseedaynin dalkan mar waliba nin walba inuu chance siraadsada maalin oo asaga uu maalin asaga qoriga inuu qaato kuwa hadda ee ayaga qoriga qaadan waayeen ee ayaga lagu dulaystay بري هدي قري إقاتان يا علينا يا اتق شر الحليم أيها الرسول صلى الله عليه وسلم وليجينا شرطة بس دقات قبل نسق إلى عليه مركز صومالي هلا يسكب بقاديو إن أنا نقولين عدالة درجة من اللي سكت أحلو هذا الله بقميلة وحرمت هاي أنا واحد دتك قدارة دك إيرادان أيام دتك مسلمين تصومالي لا أيام رهورتي إن أنا كإيراد صومالي ما ده وين يريس الوزير لا بري وحرمت هاي صومال arwa ka digil imri fi idri has ku soo dhiriyaan afarti ee waaweyn ku jiraan ya madaxweynaha duu daarad noqdo hawii waa inuu raisul wasaaraha noqdo raisul madaxdiin duu raisul wasaaraha uu noqdo adu madaxweynaha daarad uu noqdo marka anaga soomaalida marka waxa armad dadka jiilka hada dhalinyarada hada soo koreyso qabiilka dulmi baa loo barayaa sida uu u khaldan yahay inaan wax loogu sheego oo aanan dhalinyarada la marin habaabinin ya waxna laga qarinin waxna loo sheegin ma garsaa tan kale nin walba meeshu ku joogay dadnimo iyo asal qiimo uu ku lahaa sida uu sheegay maxamed hadda waxa la yiraahdaa arata waxa tiraada kullu fatatin bi abiha mu'jaba gabar waliba awoweeda ayaa dadka ugu qurux badan maxay ila diinka mujeeda kor markuu fiiriyo qolofta cilku u maleeyna nin ba reerkiisa wuxuu u haysto oo asaga markuu joogay oo asaga uu dadka xoogaa yar ugu qaas qaadqaad badnaa inuu soomaaliyo qad asaga reerkooda ugu fiican yahay marka si waliba ahaato marka waa soo gabagabaynaya waxaan dhihi rabaa hadday meesha khayraadka ee gabadha sida uga baxaysaan walaalay nin hangool lagu haayo ilaa hangoolkaas iska tuura maahane waa adag tahay sida asaga uu ku noqdo nin horey u socon karo nimanka dhulka beeraha barwaaqada degan haddana aan any kind of sustainable development yeah and a lot of going in la hormariyo you have to go to afgoy now it's the neighbor of mangadisho isn't it hamas so this lama 100 kilometer yeah hal jaamacad kuma taalo yeah hal isbitaal weyn kuma yaalo khayraadka laga soo guro dhana xamar hadii maalin la joojiyo halkaan khudaar lama cunay ma qartay why la hormariin way yeah anshurta laga soo qaado gobol kale lagu dhisa yeah degmooyin kale aada marka dadka sida looba dhaqmo shabaalaha hoos iyo ka hor inta Soomaali Soomaali dhan bay deeqaysaa dib maanta si cadaalad dadka joogana loo hormariyo wax soo saarkooda wax loogu qabto diyaar looma aha marka waxyaabaha discrimination ka gabadha sida ay sheegtay it is not only siyaasad meeshan social discrimination baa jiro economic discrimination baa jiro yaani cadaalad oo xataa waxa jirta oo culture hadda wiilka dhalinyarada markuu soo qaadanayo u lahaa xilligii sayidka
يحلي أحمد قولي وحلاقي أبا صومالي بعد قبل الحرية إن لبراس مامل لبراس حكم إنه جري جري لكن حتى تاريخ اللي قوم بارين إنه جيت بابه وجري جري وترك سو حكمه تاريخ اللي قوم بارين إنه مسيب بند سو حكمه جري ترك تاريخ اللي قوم بارين إنه أجولان سو حكمه جري تاريخ اللي قوم بارين إنه سو حكمه جري معرفتي مرف معرف ما تينه حكمه جري اللي قوم بارين يا مقارتي فإلى عاو يدبك بارو بقاسي أنا حكومي جيران تاريخ يبا حتى وفتك يا يسي يا مالك يا الشيخ وضعك وحاوة وعفصة يدعو محيسي بقاسي سيدا وكرا قرطة بروفسور كان هو فتاعي وما سنتي قبل قبل دي أنجونا وزير محمد السعيد سيكر الله وقاضوا مني مدى يسكدوا مني دا عدى ألادة يسنان تمحلوا باهنيا مالك هر حلبان كذا الكيسان وحير دوان قلايا قبيلة أوشاقية ضدك كراس تهيستان dibaatada taala ma ahna kuwaas ma ahan qabiiladan uu sheegay dad qualified ah oo hoggaan ka fahmaya ilaahay ka baqaya hadii amaanada loo dhiibto loo dhiibo waxa kaga ma duwan qofka kale aniga ni qofka Soomaaliga ah soo qof ahaan horta markii hore waa inaan u fiiriya oo aanan qabiil ahaan u fiirin waa in wax aan ku dooranayo uu yahay horta koodi aan garto muxuu yahay qof amaanada lagu amni karo ma tahay qof ilaahiisa ugu baqay naftiisa iyo umada ka baqay ma tahay qof cadaalad keen karo ma yahay qabiilku rabaa noqdo ilaahayow kan ugu laangaabsan kan ugu laandheerba wadankan uu xukumi kara laakiin waa midaas mid anaga aan rabno waa qofka Soomaaliga ah in aan u fiirino qabiil hadaan raacno maalo wala meel kale tagaysa hadeer hadeer laba anaga meesha isku haystaan leenahay 3 iyo 4 dar dambe hadana way sii dhaadaan meel ka fogaa tagaysa walaalayaal dhibaato badan baa dhacday waddanka 6 sano iyo ka badan adaa wato mareekana ka timid black american ayaa soomaali iyo wixii oo jiro dhan ayaan ku leenahay umaynaya sidoo nin madow oo kiinyan ah sideed san oo mareekan uu xukumi adduunka wadanka ugu horumarsan ah soomaali nin ku dhashay nin u dhashay xukumi way su'aashaasi hal arin oo aad muhiim ah ku sheega oo anaga oo dhan ay naga maqan tahay waa arinta aan sheegney wadamadaasi ninkan xitaa waxaa la shaki laga geliyaa inuu wadanka ku dhashay in kale lixdan iyo saddexdii uu ku dhashay waa Trump waa tuu dhihi jiray wadanka dhexdiisa muu ku dhashay dhahay iskaba daaya wax kale aabihiisa tagay meeshaan dad boqolaal sano ku noolaaba xitaa waxaa loo diidaya xuquuqdooda cadaalad darrada uu weeyaan wadanka wadankaas aad magacowday waxa uu ku kala badbaaday waxay tahay institutions anaga ilaa hadda waxa loo toosilaa waxay tahay hay-adihii dowladda amise waxa kan dowladnimada Soomaaliya naloo keenay ee dowladda tiin lagu yiri wixii mechanic-kid wixii wadi lahaa mashiinadii wadi lahaa nooma dhisna anaga weligeenna maaynan dhisanin haddii laydin sheegay dowladda Soomaaliya noqotay Soomaali weligeed lixdankii ilaa iyo maanta ma ayan dhisanin institution-no adag oo ayay kaligood u kala madax banaan ha noqoto maxaakiim madax banaan ha noqdo baarlamaan madax banaan oo si wanaagsan u shaqeeya ha noqdo maxaan dhahday gobollo mise degmooyin oo si qof waliba leh maxaan dhahday shacabku soo dooranay weligeed ma ayan dhicin annaga maanta marka waxaan horyaala wax wanaagsan baan horyaala oo haddaan rabnana hagaajin karna haddaan rabnana aan fool xumeyn karna waxaan hagaajin karna waxay tahay inaan arrintani hadda sida decentralization-ka hoosta aan kasoo bilowno halkan waxaan farad jaaniskana ugu faa'iideysanahay reer Puntland oo maanta run ahaantii shalay maanta la tirinaya codadkooda aan u malaynaya aad iyo aad ilmin baa iga soo da'aysa markii dad Soomaaliyeed oo safan oo codkooda bixinaya qof kale ay siinayaan waa tan aan rabno ilaahay hadduu yiraahdo 4 sano kadib haddii arrintani ayna dhaafto inay Soomaaliya oo dhan ay ka hirgasho insha allahu tacaala markaasi muwaadin walba Soomaaliyeed baa hadlaya qofna qof kale maxaan uma dhihi karo aniga 10 qof askari ah meeshaan ii joogtaan qoryaan wax ku cabirinaya ma dhihi karo waxay noqonaysaa qof walba muwaadin oo Soomaali ah in uu u hoggaansamo qofka soo doortay qofka soo doortay codkiisa ayaana soconaya markaasi marka ilaahay hadduu yiraahdo arrintaasaan sugeyna waxaana ku socono inta dhibaatay aan soo marnay keliya inaan ka fikirin maantadan waxaan joognaa meel aan muftariq turuq la yiraahdo waa crossroad baan joognaa crossroadkan sidee si caqli ku jira oo aan waxaan soo aragnay imtixaanadii oo dhan aan kasoo gudubnay maanta aanan mar kale ugu laabanin oo aan hore ugu soconaa soomaalina aan u hagnaa jidka saxda ahaa dadkanoo dhan oo kala firirayna laysu keeni karaa hal mid baa laysaga keeni karaa qalbi wanaag in dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo isagoo raahantaasna in laga shaqeeyo cadaalad muwaadinka Soomaaliyeed wax walba laga hormariyo mar walba uu muwaadinka Soomaaliyeed as a individual kali ahaan xuquuqdiisu u helaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed wax xuquuqdiisu u helaa waa aad u mahadsan yahay wadankan kusoo gabagabeynaya haye ka markaan ka hadlo
تيمك قال قيب قاتي دودة أرداق النبضة وزير حلبان محمد سعيد عبد الله بروفيسور حلبان محمد عمر الضلحة يو وبر علي معو قدومية تلكس عبد ولي علمي يو حالي رهدا يا حليم وآد بأم هسينهن برامج كي أما دودة أرداق النبضة وانقلبتك قهل لنس النانتي عدالة سيد الوهلي كرو أنيقو علي عمر اسكسو دبرهدي تيمك كاميرا آد بأن أقوم هاد علينا يا نبت قليه